وردسما نورجيني إنه بيلعب سكر ديو ديجانك يو يمجال هذا بقى. بنكيغا بريمير بانك يا مانتا سيرسمي يو حودا غادي ديسما اسري يو لوغو تالا غالا ينو نوغ دو حرون تا غو دي بنكيغا ديسما ان مانتا لا دغادي او كاكو بانتا دبا دبا يا وها مناسبة دي دغادي كاسو غيب غالا مامل كا غو دي بريمير بانك يغو دوم يا روك دا غناسي غا صومالي لان غو دوم يا او روكا بانكا صومالي لان يسدو كالا حل دبان انجينير عبد الرزاق محمد فارح وي وا او غلا هادي غانك عاصمة دا هرقيسة كاترسان قدوميها بريمير باك نور الدين عبد العلمي أي يسكو كور بحية ديسمها نايوغو تلقلين حارون تقودة بريمير باك سومالي لان يسيدو كلمة شاريع ووين وبانكو كودة سومالي لان ما انت تاريخ دو تهي لابي اللباتن كبش اللبي تمناد سنة كلاوكوني اللبي اللاتن وحينو قوبتان هدي تشوغنو كوردك حديقينا ديسمة عصرية أولي هاي بانك بريمير باك ديسمة سونا قندونا حارون تقودة بانكيغا قوبتو اينو تشوغنا وحوي أنا وكسورجيت كان دوكسيجي فارح عمر دسمها أنو قرشيني إن إنه كرد دسمه قابتن ودسمه ككوان تضبط طبق وشوي ترى بيسمنت إيو لح طبقة ككرية ودسمه إنه رجيني إنه إنه بيلعب سكر ديو ديجانك إيو يمجال ده بقى جناسيجا iyo horumarka Brian Back na qayb ka noqdo Brian Back markii uu wuxuu taagan yahay inuu ka qayb qaato horumarka dalka ee kobaca dhaqaale iyo shaqaaburka waxa rajaynaynaa hadii la yiraahdo xarumo kale la midana aan ka sameeyno soo kala gobolada ee bangigu wuxuu sidoo kale ka shaqeeyaa oo waliba qorshihiisa sanadka 2023 kamida inaynu horumarino dhismaha qaybta real estate ka waxaan noqon doonaa dhismarintii bilic iyo shaqaabuur ba ku soo kordhiyay magaalada Hargeysa intaas ka dibna waxa hadalka iska daba qaatay xildhibaan injineer Cabdisaaq Maxamed Faarax Wiwa oo ka tirsan dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa gudoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliland Mudan Khaliif Noor iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Jamaal Aydiid waxaan ay yiraahdeen waxaan halkan maanta taaganahay xaruntii Premier Bank ay ka dhisanaysay xarunta banka ee weyn ee magaalada Hargeysa aan waxaan filayaa bilicda ay ku soo kordhinayaan bilinkaasi inuu noqdo mid ku dayasho leh aan aad iyo aadna u soo dhaweynaa inay xoolaha inta la geliyaan oo ay dhistaan bilin 7 dabaqa basement iyo 6 kale faranshida kale ay ka sameynayaan goboladana ay noqoto mid lagu soo dhaweeyo meel kasta ay Soomaaliland ka dhisanayaan runtii munaasabadan waa munaasabad aad iyo aad u qaali ah waxaynu ogsoonahay dalkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland amniga ka jira iyo dawladnimada ka jirta inay soo jiidanayso dhaqaale dal iyo dibad ah marka Premium Bank oo maanta aynu halkan xaruntiisii dhexe aynu furayno ama aynu dhagax dhigayno aad iyo aad bay farxad ugu tahay bahda maaliyadda iyo gaar ahaanba ururka bangiyada Jamhuuriyadda Soomaaliland farxad gaar ah ino tahay waanan soo dhaweynaynaa waanan hambalyeynaynaa Premium Bank waxa ay farxad ah inaan maanta halkan dhagax dhigayno Premier Bank xaruntiisa ugu weynayd oo sida uu gudoomiyaha banku sheegay ka kooban 6 dabaq iyo basement hoose oo noqon doonta xarunta ugu weyn ee Premier Bank ku yeesho caasimadda ama Jamhuuriyadda Soomaaliland goobtani waxa weeye beertii Allah u naxariistay Cabdimalow beertana gobobka iyo xamarta iyo cambalafku ay ka baxaan ayaana laga celin jiray aan u soo dhacno marka waa goob runtii Hargeysa aad caan ugu ah shuruucda dalkeena investment looga nabadgelyada dowladnimada iyo ganacsigu markuu isku hagaago waxa Ilaahay loogu mahadnaqo inaynu ku dhiirranno inaynu dhisanno xarumaha waaweyn soo kordhiya macaamilkii inagoo aan ictiraaf ka haysan dunida inay baanankeenu maanta inoo suurto geliyeen inaynu dunida meel kasto aynu joogno waxna u dhoofin karno waxna kasoo dhoofsan karno waa Maxamed Andar MMTV waaw asbuulkiisu fiican saaxiib wad keenshay sama maasha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban